كم وردان كورك داود يا لوحد كسر واتن وركو جدا بيس ومالي عالم كقضاء بضاد كدا وانطون وحاكم مدا محمد حسين روب لرئيس الوزراء سومالي يوم دحوينها إيرش بلال على جود لاو إسكود عايك دمرك روب لإسكود يين وفرق <applause> جليو كراسة تعلم مجلة البلد وين وركنا يا كتاي وحد سيدو كلا داون دونتان حبنا ودون يي محمد حسين روب لرو حلبانا كديكو ويدونا كراس تودا وحد كلا إيجي دونا خلاف كده حق <applause> رحي محمد جولد خضر يسدو كره ودومي وراء أقل كسر عبد حاشا عبد الله يبنى بحية كده عبد حاشي ولا قرشين يني كده عن مجلة عاصمة داي مقدشو واحد سدو كلا داون دونتان مريكن إنك وعدكم مري إنه تاجر الدون عيد إنك قلب كسيد اسمع لي سلو الله دجالمو واحد ويا ريخس وضياشة وركنا يكيب كتاي وحسدو سدو كلا إيجي دونا محاكي نيسا فرق دك دك قرقر وقام ببحيد وسم راب حل الدور بلا بنا يان قد بدا صوفا فاسا وديار قروب ساحب أي نكوب اللون وحاق وكده محمد حسين روبل رئيس الوزراء حكومة الفدرالك الصومالية يسيدو كلا مدحوينا مامل لا على عبد الله حسين على قدلاوه khilaafku oo salka ku haya doorashada ayaa la aaminsan yahay inuu wiiqi doono xiriirkooda isla markaana uu ka dhigi doono mid ka baxsan inta loo malaynayey khilaafka oo saacadihii la soo dhaafay si weyn loo hadlhayay ayaa waxau u muuqdaa mid saamayn doona si guudna saameyn ugu yeelan doona siyaasadda gudaha ee ka dhexaysa labadaasi maamul ila xogogaal ayaa waxa ay muujiyeen inkhilaafkaasi xitaa uu samayn karo xaalad halisa uuna keeni karo arrimo la yaable oo ay ka mid yihiin xagga diblomaasiyadda iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo doorashada loolanka cusub ayaa wuxuu la xihiiraa doorashada kadib markii la ogaaday in uu doonayo maxamed xuseen rooble in xubno kamid ah saaxiibadiisa siyaasadda looga dhigo xildhibaano isagoo u marayaa madaxweynaha hiir shabeelle cali cabdulaahi xuseen cali gudlaawe xubnaha uu doonayay in xildhibaanno looga dhigo waxaa ka mid a malatelyihiisa dhanka saxaafadda sidoo kale ah afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimo balse taasi ayaa waxay ka dhaadhici weysay dhanka cali gondlow oo sheegay kursigaasi inuu u qorsheeyey qof uu isagu doonayo xilligaana aysan ka gedmi doonin in isbeddel lagu sameeyo wuxuu sheegay qofka kursigaasi qabanaya inuu u cad yahay islamarkaana uu isagu ogyahay qofka uu ka dhigi lahaay balse maanta uusan aqbali karin in kursigaasi laga leexiyo qofka ugu talagalay ma aqbali doonna hannaankaasi waa mid baalmarsan halkaanana ku doonayno ma soo dhoweyn doonno qorshahaasi ayaa laga soo xigtay taasi waxay muujisay sida dadaalka suurtagalka ay xukuumadda roobleh ugu doonayso in xildhibaano badan oo ka mida kuwa beesha uu ka soo jeedo reer baledweyne ay saameeyaan balse caliguudlaawe waxa uu sheegay kuraastaasi in mar hore loo qorsheeyay xubno ay wataan nabad iyo nolol nabad iyo nolol ayaa waxay doonaysa inay si weyn u saamayso kuraasta magaalada beledweyne kuwa oo doorashadeedu ay yihiin kuwa muranka ugu badan uu ka taagan yahay iloureedyo gobolka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen inay laga maarmaan tahay in kuraastaasi si weyn loogu laabto taa oo saamayn doonta xaaladda siyaasadeed sidoo kale ka dhigi doonto arrinta mid ka ballaaran mid a haatan la saadaalinayo dadka aad u fahamsan siyaasadda waxay soo sheegayaan in xitaa aysan nabadgelyo ku dhici karin doorashada kuraasa uu doonayo maxamed xuseen rooble ayna saamayn doonto nidaamka maamul ee hirshabeelle haddii caliguudlaawo uu aqbalo qodobka uu doonayo inuu ku dhaqaajiyo hannaanka doorashooyinka maxamed xuseen rooble eelowareedyo kale waxay hooste ka xariiqeen muhiimadda loo qabo in doorashooyinka ay noqdaan kuwa xilli hore wakhti la geliyey taas oo xoojin doonta hanaanka dowladnimada ee dalku doonayo in kor loogu qaado soo afjaridda caqabadaha haatan taagan waxaan u baahan nahay doorashooyin wakhtigooda ku dhaca heshiis lagu wada yahay lagu wada qanacsan yahay mana soo dhoweyn doono dadaalada ay wadaan xubno ka tirsan mucaaradka sidaasi ayaa laga soo xigtay taasi waxaay muujisay baahida laga maarmaanka u ah dhanka doorashooyinka in la gudogalo waxaana madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo caddeeyey in go-aankiisu yahay in doorashooyinku ay u qabsoomaan sidao ugu macquulsan islamarkaana hanaanka doorashooyinka si weyn dhinacyadu ay iga wada shaqeeyaan waxaa la joogaa xilligii loo diyaargaroobi lahay hanaan doorasho isla markaana lasoo afjari lahay caqabadaha dalkani ka jira waxaa muhiima sidoo kale dhinacyadu inay fahmaan halka loo socda iyo halka lahiigsanayo sidoo kale inay ka waantoobaan caqabadaha ku horgudban heer maamul waxaa sidoo kale dhinacyada loo soo jeediyey in ay ka fakaraan hanaanka qodobaysan ee dalkan uu ku doonayo inuu horumar ku sameeyo waxaa sidoo kale looga digay qodobka soo fashili kara hanaan doorasho oo dalkaani ka dhaca waxaa <Es> sidoo kale looga digay xubnahaasi inay no la yimaadaan ajanda midaysan oo dhanka doorashooyinka kana fogaadaan caqabadaha xili walba dalkaani hor yaalla iyado ay taasi jirto haddana waxaa sii socda dadaallo wax koaol ah oo lagu doonayo in kor loogu qaado hannaanka doorashooyinka isla markaana lagu hagaajiyo ajandaha midaysan ee dalkaani uu ku doonayo in doorasho hormarsan la keeno dhanka kale waxaa kordhay tallaabooyinka la qaadayo ee ku aadan dhanka doorashooyinka iyadoo khilaaf cusub oo ka dhex qaray mahdi maxamed guuleed qatar ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo in markaasi cabdi xaashi cabdulaahi kuwa oo isku haya hanaanka doorashooyinka dalka bulshada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee somalilan ee kusugan magaalada muqdisho ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalk u diray warqad ay uga dalbanayaan in loo ogolaado in ay dhigaan banaanbaxay kaga soo horjeedaan guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi ururka midnimo oo ka kooban dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee somalilan oo ay horkacayaan dalabkan uuna sheegay in banaanbaxu yahay mid nabadeed waxay ku muujinayaan tacadiye iyo cabashooyin ay ka qabaan xubnaha ku matalo dowladda wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur oo loo yaqaano soddon jir soddon milyan haysto ayuu ururku u sheegay inuu ka codsanayo in dibadbaxa ay ku aqbalaan islamarkaana ay ku muujiyaan dareenkooda zakariyo noor saajin guddoomiyaha dalladan ayaa laga soo xigtay inuu doonayo in si weyn dhinacyadu markaasi ay uga wada shaqeeyaan banaanbaxa iyo sii socodsiinta howlahaas waxaa sidoo kale dhinacyada laga soo xigtay inay sii wadi karaan banaanbaxooda ayna qayb ka tahay in qorshahaasi si weyn oo damaanad la-aana ay dhinacyadaasi usii wadaan

xilli dalku uu ku fakarayo in laga wada shaqeeyo hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay dhinacyada kale waxay fahamsan yihiin in qorshahaasi uu dalka muhiim u yahay isla markaana ay waajib qaran tahay in dhinacyadu si weyn ay isaga kaashadaan isla qorshahaas dadaalada socda waa mid lagu doonayo in lagu hagaajiyo qaabka qorshaha ee dalkan uu ku xaqiijinayo hanaanka nabadgelyada isla markaana uu doonayo in dhinacyadu si weyn ay uga fakaraan tallaabooyinka ay qaadayaan waana mid muhiima dalka iyo dowladnimada si loo gaaro qorshe isku xiran muhiimaduna waa in wasiirka koowaad ee xukuumadda uu qaataa mas-uuliyad ku aadan dhanka hogaaminta doorashooyinka uuna faraha kala baxo arrimaha siyaasadda waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dadaalada socda ee mucaaradku ay doonayaan ay yihiin kuwo fashili kara dalkan horumarkiisa waxaa sidoo kale laga digay tallaab walba oo caarqaladayn karta hanaanka dowladnimada iyadoo ay soo baxayaan fariimo loo dirayo xubnaha mucaaradka taa uu ku aadan inay ku fashilmaan horusicodsiinta howlaha doorashooyinka waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin in sii socoshada howlaha qorshaysan ee dalkan uu ku doonayo in kor loogu qaado tallaabooyinka laga maarmaanka dowladnimada uleh qayb ayay ka noqon kartaa dadaalladii ugu dambeeyey xilli walba dalku wax uu sheegayaa in laga maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo isla qorsho dowladnimo laga fakaro halka la hiigsanayo qorshahaasina waa inuu ahaadaa mid waqti lagu bixiyey dadaalkiisuna uusan ahayn mid fashilan ilo wareedyo gobolka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in dowladdu ay go-aan ku qaadatay in la socodsiiyo howlaha doorashada islamarkaana hoos loo dhigo caqabadaha jira la yskana waraysto halka soomaaliya ay maanta horumar ku gaari karto iyadoo ay muhiimad u tahay in dowladdu ay qaadato mas-uuliyad deeriya oo dhanka doorashooyinka iyo howlaha dalkan lagu hormarinayo qaybka waxaa sidoo kale dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan dadaalada ay tahay in la gaaro taas oo horumar u samayn karta dhinacyada ku doodaya in dalkan horumarkiisa laga wada shaqeeyo si walbaba dalkan guul ayuu u arkaa tallaabooyinka maanta ay tahay in la qaado kuwaas oo qayb ka noqon kara horumarka duuliga ee dalkani ku tillaabsanayo iyadoo la fahamsan yahay koruqaadista iyo sidoo kale hoos udhigidda caqabadaha jira in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dowladdu ay ku gaari karto in la ilaaliyo horumarada dawliga iyadoo la fiirinayo in shaqooyinkaasi hoos loo dhigo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu ka dalbaday dhinacyada inay la yimaadaan ajanda midaysan kaa oo doorashooyinka dalka ku saabsan intaasi waxaa dheeriya in dowladda maraykanka ay wacad ku martay inay hagaajin doonto xiriirkay la leedahay soomaaliya isla markaana ay dhisi doonto ciidanka qalabka side ee soomaaliya isla markaana ay muhiim tahay kuwa qaswadayaasha loo aqoonsaday ee burburinta ku haya hanaanka doorashooyinka in si weyn loola xisaabtamo guud ahaan daawadayaal intaasi waxaa ooga eg warka dhaanka wararka tani intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo